horta shalay anwas ixdaan waxidii sheegee naagaraa dalal iyo nimankaree dalal oo dalal waa ku hayo hadda aan soo toosa hadda markaan soo toosayna asalaamu calaykum meesha laga dhigo xaye nama nax nama war maxaa dhacay inaa dhigantaa u qabay shalay bay ku kiin dambaysay dadka dhan ugu dhaheen 49 kool baa ku jiday ilaahay baan ku dhaartay ilaahay magacuda ku dhaartay mobilkayga oo intaas tahay familkayga yani sheegee iyo dadka ii dhowaa iyo asxaabteeda bas intaan ku eegay inta aniga shalay dagaalka jooji baa la yidhi ree dalal dambe ha soo qaadin baa la yidhi gabadhaas amaagsii baa la yidhi waxa yidhina waa ilmaadeeraay waa dadkii dad iigu dhow waa gabdhahan jeclaya wiilashan jeclaha aan wax ka maqlo ma fahamtiin way jiijiye waan seexday waan iska dhaafa mobilka dhan maba iska dayin kariine mobilka dhana iska dami iska dhiga wariyaaya nimankii ree dalal iska daa naagihii nimankii ree dalal adeecaaya warna calaa dhiigan ka qaada ree nuur horta meesha joogtayba waa aninka wayna caayaya ifasaxa aniga maxaa i haysata anigu waa in ka dambeeya wax aynu ogeyna ma samaynayo laakiin bliis an bliis fiksi an waa xufsi ani ifasaxa nimanka ku haya AK-47 hadday swiden kaa celinayso hadday swiden kaa celinayso AK-47 gadaasheeda guryaha kugu xirta waraa inaan baqaya maa mudin war dhimasho qof walba ogin uu dhimanaya nacalayn ku yaalay ta kale anuu ma miyir qaba waan waalanaha qof waalana horta sidaada uma boqo marka iska kaydaaya naagihii iska daaya naagihii aniinii lahaa cudur isoo diba inta ogaa wax isoo diray ma nimankaa ku darsamay war horta naag iska daaya qabiil dhan hadday nimankii cusin weyda naagi iska daaya war maxaa ku filantihiin war hoy qabiilada raadalaan la hadlaya wallaahi billaahi tallaahi saacadda uu soo qaysa hal saac waa in siinaya ilaahay baan ku dhaartay caydanba hadday ay reedal iisoo qoray ilaahay baan ku dhaartay wixii dhacay in reenood iyo reedal saa u kala gooy nacalabaartin ku yaal maxaa mahdin adiga inaad tihiin war annaka hadii annaka cid ima cusanaysaane aabbana maliyaan taagana hooyana mali no faysaana lay dhahaa wax iska taagana ma fahamtay laakiin naag xun aniga meesha saaraa aqaana ragna nin baa igu jooga ma fahamtan horta rag hadday imaadana rag baa ila joogaa waa ila dhasheen waana isiga waana jecel yihiin ma fahamta horta rag hadday imaado rag baa jooga naag hadday imaadana shan baa tidi hal baa tidi lix baa tidi kun naagood anaa ka adag laakiin nin halka berigaan ka ahan taagana nin baa iigu taagan nin wixii nin raba nin hala hadlo seebuu nin ani ii soocaayi karaa seebuuna nin naag ugu helin karaa aniga hal qof oo ree nuur oo maarta meesha oo nin u hadlaya war maaragtay hal qof oo ree nuur oo ku qoraya cay meeshaas maarteen hal qof oo ree nuur naagta caynaya maarteen maaya hal wiil oo ree nuura soo hadlay hal wiil oo ree nuura oo wadani ugu qoranta allah inaana qarinayne ilaah ka cabsu yiriyo jooji waxaan anuu ila hadlayaa waa wiilkii dadka igu jecel waxay dhahaya wara managii nacshan weyde bal bas waaye naagii nada cushan weyde saacadda ugu soo sokaysa carwaakii waxay soo qara car wallaahi billaahi tallaahi aniga balam iyo axdi aan qaana wara ani swedish aan soomaaliya ma swedan aan ku koray swedan baa ahay hadda naagaha baadiyaha laga keenay ma ma fahanteen ta kale aniga baadiyaha waan jeclaa waagaa yaraad soomaali xasuus waan ku faanaa inaan reer baadiyahay waayo waagaan yaraa baadiya aqliga meeshaasaan ka keenay nacalaabaartin ku yaala hadday tii shalan baadiya laga keenay maanta ku faanaysa holland aniga saas maahi anigu waddankayga waan ku faanaa waan ku dhaartaa soomaaliya waraaya waan ku dhaartaa baadiya dhaqankaygana waan ku dhaartaa laakiin wacal baan ahay naag hadaad niman naagiyaa qabsan weydeena nin dambe haduu soocay wacal baan ahay dagaalku furmaa inaan furin xaaraan yahay